saaka waxaanu furnay qandaraas ay ku soo tartamayeen 14 shirkadood qandaraaskaas oo ah dhisme iyo dayactir loo sameeyo wasaaradda warfaafinta 14 ka shirkadood waxaanu balan qaadaynaa inaan si daah furan aanu soo mardhigi doono shirkada ku guuleysatay hadii la ka dhigo qandaraaska waxa laga maalgelinaya miisaaniyadda dawladda tamay Saudi Construction Company gudida qandaraasiga qaranka way mahadsiin qaabkan fanaanta la hawsha wadan insha Allah khair baan rajaynaya tan nasiibkeega qaaday insha Allah shirkada aanu shaqeynaya waxa weeyaan Al Ahram Construction gudida qandaraasiga ayaan ina ka hor fadhina khair badan ayaan ka sugnaa insha Allah shirkada Wadday Construction aad bay mahadsiin gudida qandaraasiga sida fanaanta la hawsha wadan Construction Company maanta waa markii ugu horeysay la soo igmanay inaan imaato halkan haddoon faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Bitcoin oo maasan hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom